سمعان واحدة طفوحة قبلتها جيد مرضى المدرسة جديد مرضى عمتين شرع قوة الدكتين انت راح اكتر لها ما دام احنا كشيش عالي يالي لك يعني سيدي لي حي ان تقال مرضى كشي ما قدر لها اما خاطفة قفنا واحد مرضى لنا مركة تقال مرضى محال مرضى si sharaf leh ma kuwa dagaalamay markaad qoftay buu kugu joogjoogsaday mise ma uu kaa dhaalaaday markaa isagoo dhacay biyo hooye mise welixdaadiyo isxajinayay waxaan ka markhaati ahay inaan anagu anagoo isayno labada ku kala jirna feer ahaan intii isku dhaweynahay iminkana inaan siyaasad ahaan intii isku dhaweysa noqonano hadda waa maasha waa maasha allah waa nin ahay waatay waxaa kama nuumaan naqaya cidda garabaynina haysatay ma soo qortay ilaa waxaan maalaqayn hadalkiinaanu hadalkiinaanu badine waxa weye axmed yaasiin shaqaalayaal ninka dagaalka soo wada galay meela wada fakaan mahma ayay leeyihin aan maqlay xaggaa maraykankaasu maqlay waxaa la yidhaahaa people of small mind talk of other people people of average mind talk of current events and people of great minds talk of ideas and the name of time dadka maskaxda yari qof kale ka hadla oo wax ka sheegsheegan dadka maskaxda dhexdadiina waxay markaa dhacay ka hadlaan dadka maskaxda weyniina khatiyadahay ka hadlaan waxaan faqirayaa wada khaatikaar axmed yaasiin markaan iskabadlay inuu ka hadlayo fikradahayga iyo wixii aad kiraadaad ku liito وقف هذا من المرض يهجيب من الشخص هذا يهجيب تاثر حتى السساب اللي هي قف great mind بس كحوة دي وقف كما سبت التماجي والسلام